daayar iyo duqow shantii qof ee hal miis wada fadhiya ee ku sugan magaalada Muqdisho mid walba oo kamid ah hortiisa ayuu u mashquulsan yahay kamana warhayo xaaladda qofka dhinaciisa jooga waxaana taas keentay isticmaalka mobilada gacanta ee lagu isticmaalo internetka ee loo yaqaano smartphoneska xilligan waxaa la joogaa qayb kamid ah bulshada Soomaaliyeed oo aan kula kulmay goobaha lagu shaqeeyo ee magaalada Muqdisho waxaan tijaabin doonaa 5 daqiiqo oo aan mobilka iska dhigno sheekadana dhaxmarta iyo muhiimadda ka soo baxda bal hal mar mobilada aan iska wada dhigno aan sheekaysano xaaladdu waa okay waa ilaahay baa mahad iska leh alxamdulillah ma sha Allah aye bal aye marka waa iska shaahirayna iska sheekaysanayna marka alxamdulillah waa okay ma sha Allah xogaa koofi aad u qaaliina wadata ya aad koofidan waxa laga keenay China aye from Genoa haye xogaa luqada Ingiriiska ma ku tuuran haye ka waran shaqada iyo wasidi صح nolosha iska caadi maasha ustaadi shan daqiiqo wax ka yar oo aan raggan dhalinyarada ee halkan ku sugan la wada sheekaystay sheeko qurux badan ee dhaxmartay waxaa soo baxday in koofidan laga keenay dalka dibadiisa aadna ay qaali u tahay sidoo kale waxaa soo baxday in yarkan oo asxaabta kamid ah uu isagu gelina wax barto gelina shaqaysto hadda waxaan ognahay qof walba noloshiisa qaaska ah laakiin marka qof walba uu isticmaalo waxaa meesha ka baxay isticmaalkii iyo sidoo kale ku sheekaysigii sida caadiga markay dadku wada fadhaan inta kaliya ay Soomaalidu u baahan tahay xilligan ka maqan waa sidan oo kale marka mobilka la iska dhigo wax badan ayaa laga hadli karaa oo ay bulshadu u baahan yihiin in ay falanqeeyaan Xuseen Sheekh Cabdi waxa uu sida caadiga u isticmaalaa laba mobile oo nooca smartphoneska waxaana weydiiyay waxa uu dareemayo hadii saacad mobilkiisa uu ka maqnaado wallahi daqiiqad had inta meeshaas iga yaal telefoonka dib bay igu tahay ano dhowr jeer gacanta yani saas dhahay baan is arkayaa wax badan baa igu soo dhacay markuu halka iga yaal hadda waxay la tahayba dib bay igu tahay marka wallahi waa la qabsaday waxa weyn ma joogi kara daqiiqad intuu dabka iiga jiro oo aan dabaysanayo xataa kama ahan karo Ibrahim Maxamed Bulle oo qayb ahaan waqti geliya isticmaalka mobilada ku shaqeeya internetka ayaa ii sheegay in uu faa'iido leeyahay mobilka gacanta hase ahaatee ay jirto caqabad kale oo ah in dadku joogteeyaan mobilku waa nimco ilaahayna siiyay ilaasay nusqaantiisa ayuu leeyahay waa nimco ilaahayna siiyay oo wax laga badan oo fududeeya mobilku dadka ku wada xiriiro lacagta la soo tuuraa oo waa nimco ilaahayna siiyay dhanka kale nusqaanteeda ayuu leeyahay habeenkii waa lagu dhafraa madax xanuun buu leeyahay in xanuun laga qaado laga yaabaa dhafarka badan waxa laga yaabaa ciyaalka wax baran lahaa waxbarashadooda inay meesha ku seegaan Cabdiraxmaan Ibraahim Khayre iyo Aadan Googe Cabdi ayaa waxa ay ii sheegeen in bulshadu u baahan tahay xisaabin waqtiga ah iyada oo uu mobilkuna muhiim yahay 24 saac hadii hal saac aadan mogaanin oo maaragtay hadii aad waxbarasho lahayd hadii aad shaqo lahayd maaragtay hal daqiiqo aad mogaan karin oo telefoonka aad la kala baxayso oo 5 daqiiqo uu kaaga jiro maaragtay jaajarka ama dabka kugu jiro aad mogaan karin dhibaatadeeda leedahay adduunyada waxa loo isticmaalaa ama kuwa soo saaray xitaa inaga noo keenay wax time table yaraada isticmaalaan qofka jadwal uu leeyahay subax saaka maanta wuxuu ogyahay wuxuu qabanayo xilliga shaqada uu leeyahay xilliga waxbarashada uu leeyahay xilliga salaada waxa laga yaabaa hal saac ama 2 saac oo badnaan 3 saac inay u qoondeysan tahay kaliya inuu ka isticmaalo social media oo laga yaabo xilligaas uu leeyahay intaas waalidkan kala xidhiidhaya intaas saaxiibadeeda kula wadaagaya inta aragtideeda kula wadaagaya bulshada oo isagu kala xisaabtanta waxa laga yaabo dadka aaladahan soo saaray isticmaalahayaan inay aad u yartahay tusaale ninka Facebook soo saaro kale waa nin dhalinyaro waxa laga yaabaa inuusan asaga inuu isticmaalo uusan waqti badan ku bixin laakiin yani suu kambanigiisa ay shirkadiisa u sii horumarin lahaa kaliya uu ka fikiro anaga marka waxna loo keenay يعني إننا استعمالهم كبيرنا سومالده ويكون في هالكي اللي قربي إن أنا واختراع لا إيمانه مستحيل أن أنشئنا قفه لجور كيس وبنان كوساس مركب عن زلها هاي لنا فائدة اللي أنك استعماله وحيابها كله عن فائدة عين وقت لهم مسكانه الله سكده هذا اللي يرتو تعالى ويقولوا إن وقت كان سكده عارفنا يعني بس تو وضن كشغلان بدن باكجير تو اللي يرتو وحبي صبرته ملاك فتري الله سكوي معنا ويقولوا إن ستريس كان سكده يرينا لكن waxaa dhumayso waxyaabihii ay soo barteen memory iyo maskaxda ku jiray ay soo barteen iyo cilmiga
isticmaalka moobilada ku shaqeeya internetka ee smartphoneska dunida oo dhan ayay dadku isticmaalaan hase ahaatee Soomaaliya waxaa muuqata in uu aad u mashquuliyay dadka qaybihiisa kala duwan da'yar iyo duqooba Cabdullaahi Maxamed Umar Daacad Shabeelle TV Muqdisho